wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adda GIZ ayaa maanta waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen saddex ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Bidir oo ka mid ah iskuulada magaalada Kismaayo. Ardayda abaalmarinada la guddoonsiiyey ayaa waxa ay ku guuleysteen tartanka farshaxanka kalluunka oo waayadan u socday ardayda dhigata iskuulada magaalada Kismaayo, kaasi oo ay waday wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ibraahin Cabdullaahi Guhaad, maamulaha iskuulka Bidir oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey wasaaradda warfaafinta Jubbaland iyo hay'adda GIZ oo mashruucani waday. Waxa kale too farxadii ammaano ah inaan soo baxno aan noqono iskuulkii koowaad ee iskuulada kale too ka soo baxa. waxaa kaleetoo mahad iyo farxad nooca gaar ah ardaydan yaryarka oo ubadkii soomaaliyeed oo u baahnaa wax dhiirigeliya oo taalantiga ilaahay siiyey bannaanka u soo bixiya. aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. mahadcelintaasi cid walba waa qayb ku leh, wasaaradaha ila taagan, dadka partnershipka ay yihiin, oo hay-adda GIZ oo qayb ka mida ay nala joogaan. agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdishukri oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin in xaflad ay u qabtaan ardayda ku guuleysatay farshaxanka kalluunka. waxa uuna sheegay in ardayda iskuulka Bidir ay ka mid yihiin kuwa kaalimaha hore ka galay tartanka. runaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan xaflad u qabanno ardaydii ku guuleysatay tartanka farshaxanka ee aan u qabannay iskuulada magaalada Kismaayo. iskuulka Bidir wuxuu qayb ka ahaa iskuulada kaalimaha ugu fiican ka galay, oo ardayda xirfadda masiibada farshaxaneed leh ay ku jireen. waan uga mahadcelinayaa macallimiinta oo ugu horreeyay maamulaha iskuulka, iyo sidoo kale ardayda sida ugu wanaagsan ee uga qayb qabteen ololihii wacyigelinta mashruucii cunista kalluunka oo sanadkan aan u qabanay hab farshaxan ah. dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo heerarkooda kala duwan si wanaagsan bay uga qayb qaateen. waa sanadka ugu horreysay oo aan qabanno tartan noocan oo kale ah, waana sii wada doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. waxaan rajaynaynaa ardayda sawirada ay soo gudbiyeen iyo farshaxankii iyo xogii macluumaadkii soo gudbiyeen inaan soo daabacno hadduu Ilaah yiraahdo. sidaad arkaysaan, maanta saddex qof ayaa ku guuleystay abaalmarintii oo laba ka mid ah gabdhaha yihiin. gabdhaha waxaan rabaa inay ku daydaan cadar, inay ku daydaan baan rabaa, oo tartanka wiilasha aad kala qayb qaataan. gabdhaha diyaar ma tihiin inaad kala qayb qaataan wiilash tartanka? diyaar ma leeyahay? waxaan rabaa cod gabdhaha inaan maqlo. gabdhaha diyaar waa tihiin soomaan? hayaa loo sabciyo cadar iyo loo sabciyo. tartanka farshaxanka kalluunka ee loo qabtay ardayda iskuuladka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamij loogu magacdaray Cuna Kalluunka oo ay waday wasaaradda warfaafinta Jubbaland oo kaashanayso hay-adda GIZ. نور محي الدين علي تلفزيون كعالمي ارتين مقاله كسمايو. mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub marka la dhamays. waa maxay dhamays? dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. ma heli karaa mid? gashubo xidig 1 ebir 1 afar gees, amaba xidig 4 4 4 afar gees.